madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay weheliyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ayaa xariga ka jaray suuqa casriga oo loogu talagalay in lagu iibiyo xoolaha kaas oo ay hay'adda FAO ka gacansiisay dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadda xarig jarka suuqan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo dowladka kalena madaxweynuhu dhagax dhigay dhismaha xarun cusub ay yeelanayso maamulka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug. Maanta waxaa noo qabsoomay 15ka bisha 9aad 2024 in madaxweynuhu safarkii qiimaha badnaa nagu yimid suuqii caalamiga ahaa ee loogu talagalay ariga ee magaalada Gaalkacyo laga dhisay oo runtii si casri ah loo dhisay inuu noo xarig jaro. Horey waxaan u sii samaynaa maadaama suuq kiraah ay deganaayeen dadka reer Gaalkacyo oo aan bishii ka bixin jirnay, waa ka gaari weynay inaan ku sugno ilaa iyo xarig jarka. Waxaan sii samaynaa in lagu sii shaqeeyo. Maantaa si rasmi madaxweynuhu noogu xarig jaray, mudane madaxweyne mashruuca iyo dhismihiisa iyo xarig jarkaaga iyo safarkaaga kaga mahad celinayna. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isna sheegay, maanta sharaf bay noo tahay inaan dhowr mashruuc oo muhiim ah oo u ah degmadan iyo deegaankan iyo gobolka Mudug baa u ah muhiim weyn, waa baahi weyn loo qabay inaan dhagax dhignay qaarna xarig jarnay. Aad iyo aad baan inoogu tahay munaasabad weyn oo runtii sharafteeda leh. Sida mayorku xusay, waxaan soo xarig jarnay suuqii xoolaha oo annaga maadaama dhaqaalahayga iyo dadka nolosheedu in badan ka mid ah xoolaha ku tiirsan tahay muhiim noo ah suuq xoolaha lagu iibiyo, caafimaadkooda looga shaqeeyo, dadku ay space iyo u haystaan service ay ku samaystaan, hawlahooda ku gutaan, aad muhiim noogu ahaa. Waa mahadcelinaa wasaaradda iyo dhammaan hawlwadanada iyo degmada oo qayb weyn ka qaadatay, aad baan ku mahadcelinaa. Sidoo kale waxaan baahi weyn loo qabay xaruntii degmada Gaalkacyo oo sida mayorku sheegay meel yar oo aan runtii aan ahayn meeshii degmada oo rasmiga ahayd lagu shaqayn jiray. Maantay waxaan dhagax dhignay mashruucii lagu dhisayay degmada oo soo dhammaaday hawshiisii oo dhowaan bilaaban raba, oo degmada la dhisayay ay tahay degmo casri ah, space u leh, degmaduna ay si weyn qaybaha kala duwan ugu shaqayn doonaan, oo ay tahay meel runtii lagu talagalay, way samaysan tahay kulli naqshadeedii hawsheedii. Sharaf bay noo tahay. Socodka dambe waxaan rajaynayaa hadii la yiraahdo Mayor Cabdiraxmaan inaan u imaado oo nimaadno degmadii oo meel fiican maraysa. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.